daahir riyaale kaahin madaxweynihii hore ee Soomaaliland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa isagoona ka warbixiyay socdaalka halka uu ku yimid. Faisal Maxamed Aadan FIFA ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa. Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka aadanay Egan International Airport ee magaalada Hargeysa si diran loogu soo dhaweeyay isla markaana lagu qaabilay daahir riyaale kaahin madaxweynihii hore ee Soomaaliland ee xukuumaddii ka dhalatay xisbigii burburay ee Udub oo muddaba socdaal lagu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Paris ee caasimadda waa dalka Faransiiska oo sannadihii ugu dambeysay fadhi u ahayd. Waxaana soo dhaweyntiisa si diran uga qayb galay guddoomiye ku-xigeenka aqalka wakiilada Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga talada haya u kulmiye. Warbaahinta ayuu la hadlay isagoona sharaxaad ka bixiyay ujeeddada socdaalkiisa oo ku sifeeyay inuu yahay mid ku qotoma ka qaybgelitaanka munaasabadda caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Salaam baan ugu gudbinayaa imaatinkayga maanta. Waxaanan u yimid inaan ka qayb galo, hadduu ilaahay yidhaahdo, xafladda labada madaxweynihii aniga bedelay iyo madaxweynihii ka dambeeyey ee xilka guulo kala wareegayaan, taasoo laygu marti qaaday. Warbaahinta ayaa weydiisay sida ay ula muuqato doorashadii Soomaaliland ka qarsoontay, waxaana uu ku jawaabay sidan: inay mar ay dhacday ma jirin, mar ay doorashada jilicsanayn dhacday ma jirin, afar doorashaan qabtay midna ma jilicsanayn. Doorashada ninkii bilaabay aanu ahaa, imaatinkaygu wuxuu ka mid yahay dimuqraadiyadda. Maxamed Kaahin iyo de halganki bay sheeganayaan, anna dimuqraadiyadda sheeganay. Wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka aqalka wakiilada Soomaaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan la ayaa dhankooda ereyo mahadcelina iyo sidoo kale soo ajiibidda caasimadda ay u fidiyeen halkaasi ka jeediyey. Qolka nasashada gegida dayuuradaha caalamiga ee Egan International Airport aanu ku soo dhoweyno madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo marwadiisa wada barkad madaxweyne Daahir Riyaale, waxaanu ku soo marti qaadnay xafladda caleema saarka iyo xilwareejinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa inuu nagala soo qayb galo, waayo waa madaxweynihii ku suntanaa geeddi-socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah. Waxaa dhammaantiin sharaf weyn inoo ah taariikh inoo ah Soomaaliland oo dhan in muddo 7 sano gudahooda ay 3 madaxweyne xilka la kala wareegaan. Waxaynu Afrika dheereyn, waxaynu ku faanaynay, waxa dunidu inoogu bixisay mucjisadii bariga Afrika kasoo baxaysay. Daahir Riyaale oo muddo ka badan 8 sano Soomaaliland madaxweyne ka soo ahaa ayaa si weyn shacbiga Soomaaliland ugu dirsadeen sidii uu u wareejiyay doorashadii madaxtinimada ee 2010-kii markii laga helay kursigii madaxweynenimo ee xilligaas uu ku fadhiyey. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV, caalamiga Soomaali Cable, magaalada Hargeysa.